magaalada buu hoole waxaa markii ugu horeysay laga hirgeliyay dadka deegaanka ay baahi weyn u qabeen warshad sameynaysa ama soo saarasa dhagaxa warshadan ayaa lagu magacdaray dhagaxshiil trading company waxaana deegaanka ka hirgeliyay qaar ka mid ah qorbajoogta deegaanka buu hoole aadan cabdi qorgaab ayaan faahfaahin weydiiyey inuu iga siiyo oo xilligaasi warshadda ka shaqeynayay warshaddan cidda hirgelisay iyo weliba warshaddani nooca dhagaxa ay soo saari doonto xilligaas oo warshaddu ahayd mid aada mashquula isla markaana ay ku jireen gaadiid iyagu qaadaya noocyada kala duwan dhagaxa ee warshaddaasi soo saarto warshadda mal faahfaahin iga sii goormaa la aasaasay goormaa la keenay maxay soo saartaa dadka u sheeg aadan cabdi qorgaab qorbashada gobolka caamaad kama tahay walaalow warshadda hadda waxay shaqeynaysaa maxay soo saartaa dadkii waa faa'iido maxaa soo kordhiseen walaalow waxaanu soo kordhinay sidaad ogtahayba caliyo jayga waxaa laga dooni karay gobollada sida gobolka togdheer iyo gobolka sool waxaana dadka deegaanka ka bisha dhaqaalaha afar badan baa kaga bixi jiray marka horta halkaas waxaa weeye dhaqaalo badan oo gobollada kale naga aadi jiray baan deegaanka soo celinay oo hadda dhaqaalahaasu deegaankeennu ku wareegaya oo ma garanaysaa nagama aadayo gobolladii uu naga aadi jiray arrinta labaad kale aanu u samaynay waxa weeye shaqo abuur waxaaba laga yaabaa inay 15 ka shaqaynayso dadkii dhagaxlayaasha ahaa ee deegaanka ka shaqaysanayay iyagana dhagaxii baa laga soo iibinayaa oo yaro waa shaqo kale halkii qof ee shaqeeyana waxaa laga yaabaa de inay 5 kale ama 6 kale ay kusii ma garanaysaa ay kusii taxalluqdo ay kusii xidan tahay xagga kale aan waxa weeye waxaanu samaynay waxa la yidhaha qiimo dhimis baanu samaynay oo qiimuhu aada iyo aada uu jaban yahay oo qiimihii gobollada uu kaga imaan jiray uu jaban yahay aadanow jeega soo saartaan waainte nooc balladka u sheeg walaal jeega soo saara waa 3 nooc midi waa kii waaweynaa ee shubka ee guryaha lagu shubayay midina waa mid dhexe oo xoogaha ka yaryar kaa waaweyn oo waa loo baahan yahay isagana midina waa ka deegaankeena looga yaqaano wirwida oo wirwid laga soo daabulaa macarawey laga soo daabulo marka waa u soo dhoweynay qiimihiina waa jaban yahay isla deegaankii gobolka caybeenaaba ka soo wadabaxaysaa badeecada maxaad haysaan dhawaan waxaa la qorshaynaya in waddo laami ah laga sameeyo gobolka cayn oo qorshahaasaa la wadaa adoo xakamato qalba joogta ma helaysaan jaygii ama dhagaxii intale kaloo baxnaa insha allahu sida qorshuhu yahay waxaanu u talagelaynaa baahida deegaanka inkastaan lakaatee maaratay inaanu kaafino oo wax taya ama wax raaa bannaanka looga baahan magaalada hadda se wax dhagax ma siisaan ama wax jay ma siisaan waanu siinay hadda waxaanu raray ilaa xalay ilaa shalay 15 lowda u horreeyey waanu dhilifargaraynay magaaladayna galeen waa yaallaan haddana dalabku si toosaba u socdaa oo waan wadnaa waxaan rajaynaynaa insha allah toddobaadkan ilaa 100 lowdi inaanu magaalada geyno oo nalaka sugay waa horumar soo kordhay aad dhamaystiraan aadan aadaa badan walaale waa cali cismaan ismaan oo dhagjar wara telefishka caalamiga ismaan oo news buu hoole